قار كميدا جاليادها كسو جيدا ديغانا دا بود بود ايو وليبا أفبر واقع كميدا سندلات دا سمجعلو عيامان تاوحي ديق راشينا غارسيين دادكا كنول ديغانا دا سي واركان واحا مقالة دا قالك عيانو غسو دري وريهنا حسن عبد الرحمن آدم فانتاستيك هل كانوا دقمدا بود بود اي قوبل كمدوك دقمدا او كميد اه دقمهينكا وغفع وين قوبل كا ايا مدو اه وفق واحي بلشادة ديغانا دا سي ايشيغان اي عيسان هلين كالبع عالمي اه اي مدو لغيد با ديغانا بدان او هوسي مادا ايا هادا وحا كجرا اوار با ان او سامي سي دادكا اي دو يدا با مران بوغي ديغانا دا اي سيدا وين او سامي سي ابار تا ايا اندي وحا اي قبان ايين حولا بادا وقبا با اي ابار تا كجر تا ديغانا دان qaar ka tirsan dadka deganada ayaa ii sharxay sida ay abaartu u saameysay. Hawsu ma lahan dhirtii ilaahay saas buu ka keensiyay. Waxa la soo qaaday dhirtii waa la waayay. Markii la soo wax la soo qaaday la waayay galley baan u qaaday. Galleyda markii la kariyay ayaa ka dib la siinay. Ha, ka dib baan siinay galleyda markii la kariyay. Wax kale aan siinay. Adiyo waa waqan adiyo waa. Waa gartay barada noloshiinu maxaa isboosade? Noloshaanu waa iska raana naftu waa nugu jirtaa laakiin markii ay xoolo dhaqatadu waayeen baadkii ay siinayeen xoolahooda ay door bideen inay siiyaan kartoomada lagu keeno bagaashka iyo kuwa daawada oo mararka qaarkood qayba dhacdo in xoolo badan ay u dhintaan arrinkaasi. Mid ka mid ah xoolo dhaqatada duleedka Badbud oo la yiraahdo Jamaad ayaan ka wareystay arrinkaasi. waxaan la hoos ugu meelaha carwooyinka iyo baqaarada iyo meelaha degada ay walaal ugu dubtaan hoos ugu jira marka waa dalab ayaa u dataar kartoomada awl waxaan ogeyn kartoomada iska tuuro oo qashinka lagu daro laakiin dadkiin xoolo dhaqatada ah dalab aad u dirtaan kartoomada qashinkaas iska tuuro in ay xoolaha siisataan abaarta awgeed in ugu kaliftay si fiican dalab ayadu ay haysato dadka deegaanadan dhaca ee Badbudi Afur waqo ayaa dalada ay ku mideysan yihiin qurba joogta dibadda oo la yiraahdo Samajacel waxa ay soo gaarsiiyeen wajigii saddexaad ee lacag deeq ah oo gaaraysa $12,015 oo ay ugu talagaleen dadka ay saameysay abaartu. Waa kuwana qaar ka tirsan wakiilada Samajacel Sheekh Cabdiqaadir iyo Sheekh Aweys oo ka hadlaya lacagtii la soo gaarsiiyey. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo deeqda maanta soo gaartay oo ah markii saddexaad nagana soo gaartay jaaliyadda u dhalatay deegaamadan afar waaba iyo Budbud Samajacel ururka la baxay oo deegaamada u dhashay oo jaaliyadda qurba joogta. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino una ducayno. Waxayna soo gaarsiiyeen maantay lacag deeq ah oo ay ugu talagaleen dadka abaaruhu saameeyeen oo aada u jilicsan oo maanta aan isku filnayn inay ku caawiyaan. Lacagtaasi waa $12,000 weeye lacagta maantay meeshaan timid oo loo qaybinahayaa dadka tabaalaysan. Waxaa kasii horreeyey oo bishii hore ay soo direen lacag ka kooban $7,040 waa lacagtii gacanta labaad ee bishan horeysay. Waxay bishii kasii horreysay soo direen gacantii saddexaad oo ahaydna gacantii ugu horreysay lacagtaas waxay ahayd $2,150. Markii horeetana ay soo dhiibeen haatana $12,000 iyo aan gacanta ku hayno $15 lacagtaas oo aan dadka u qaybinayno. Haatana aan joogno maalin maanta ah magaalada la yiraahdo Budbud iyo afar waaba deeqaas ay soo dhiibeen dadkaas. Waxaan leenahay soo dhiibay baarakallahu fiikum. Maan leenahay waa u ducaynaynaa ducadii haddii ilaahay kuna waxaan ugu ducaynaynaa madiina dadka walaalaha oo u soo dhiiban haddii ilaahay dadkaas
وحان السوين أسود ويدفع العقادة للسوقات سيقار كتر سنة أبل شدع ببوضي أبر وقوع. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام يا سلام كرم أنت اسمير جوة الأذيق الله عفتاه عسيس باته الرحمن العشائي بضن أذان الله عاونا عيرن فلا الشقين عير كان أذيق هذا السيء عيدة واسعة عبداتك أذا أبورتوها الدنع الشدع أذا عمرك أنا عايشة دي نقري أذا عمرك أنا عايشة دي نقري علمك أنه هو يجب يولان عقيد سنهي محمد حسن عبد الرحمن أذن حسن فنتاس التلفزيون كعالمي كالسار دقمضة بضبط قبل كمدو دقمضة أي بارب كجران.